وزير كارماه الدوّاد الصومالية أحمد مع فيقي وشريج رائدكوك بتجو مجالا مغدوشو المغدشة أياه كهل لي عربا حساسية وكوادا حسود الصومالية يتوبيا إساقوا إكجو أبيه هضلك سو يري مسولين تأديس أوبا wasiirka ayaa shacag ka qaaday in mas-uuliyiinta etoobiya qaarkood ay isku dayyaan in ay ciidamadooda ay si qasab ah u joogaan gudaha ee soomaaliya iyagoo ku doodaya in uu dhiig badan kaga baxay mudadii ay joogeen dalka maadaama ay qayb ka yihiin ciidamada admis ee wakhtigan ku jira ee soomaaliya axmed macalin fiqiy ayaa ganafka ku dhuftay inaysan suurtogal kirin arintaasi isagoo xuse in ciidamada etoobia ay qudhuudaha ee gacan ka geysteen dilka in ka badan labaatan kun oo soomaali ah sanadihii udheey in ciidamada etoobia e, ay qudhuudah ee gacan ka geysteen diilka in ka badan labaatan kun oo soomaali ah sanadihii udhexeeyey un iyotoiiiyo kuniyedii sidoo kalena ay burburiyeen hanti dadweyne ayna sababeen barakac sideed boqol oo kun oo qof

qasab ay kusii joogaan soomaaliya kuwaasi oo u dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka admis taasina sax ma aha go-aanka dalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee soomaaliya waxa uu u yaala dooda ee federaalk sida uu sheegay waxau kale wasiirka arrimaha ee dibada intaasi ku diray in aysan jirin wax guuyaa qiimaha wadajirka dhuleed iyo badeed ee soomaaliya haddii ay tahay maal amaba dhiigba

ee er dhanka xuduudda ay yihiin dad walaalo ah oo wadaaga ee dhaqan iyo isirba si kastaba arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo a weli halkeeda ay taagan tahay xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa adisaba iyo muqdisho taasi oo ka dhalatay heshiiska badda uursaare abiy axmed uu la galay maamulka somalilan